waxa maanta guud ahaanba magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ka bilaabatay qaadashada kaadhka cod bixinta. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka garabka dhalinyarta ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa saaka kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka cod bixinta ee degmada Axmed Dhagax ay ka kooban tahay. Waxaanay warbixin halkaasi kaga dhagaysteen mas-uuliyiintii ku hawlanaa diiwaangelinta, waxaanay uga mahad celiyeen qaabkay u wadaan shaqada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: shaqadiina sidii loo waday bay socotaa, waxaana nagama khaldana ka dadkiina si fiican way socdaan, kayuga iyo askartii dhammaan wada goobta saribada inji anigoo ku sugan goobta xaaladeedu si wanaagsan bay u socotaa, shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, nabadu meesha way sugan tahay. Bismillah, alxamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waftigan kormeerka ku socda dhalinyarada garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani iyo dhammaan xubnaha kaleba aad baan u salaamayaa. Runtii degmada Saaka hawsha si fiican bay uga bilaabantay, meelo badanna waanu soo kormeernay. Runtii kormeer baanu ku soconnay, hawsha si fiican bay u socotaa. Walow dadka aad moodda inaanay wacyigelintu ay aada ugu yaryar tahay oo sida loo soo baxayo meelaha qaar ay aada u yar hoosayso, meelaha qaarna caqabaad ay ka yara jiraan oo runtii dadka ay runtii yaraa in la daalinayo aad moodo, oo goobihii ay iska diiwaangeliyeen ay ka waayeen meelo kale loo diray, meelihii haddana ay ka waayeen, oo dadka qaar aad arkaysay qalbiga ka daalan oo cabanayay. Waxaanu rajaynaynaa laakiin insha allah inaanay dadku ka daali doolin oo ay qaadan doonaan kaadhkooda ay ku codayn doonaan. Hawshuna si fiican bay u socotaa, shaqaalaha commissionkuna si fiican oo habsamiya insha allah u shaqaynayaan. Shaqo wacan baa haysaan, kormeer baan idinku nimi, lagu xisbigii wadani baan u nahay, aad iyo aad nagu mahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa inay si guul inoogu dhammaato oo ay reer Soomaalilandna kaadhka wada qaataan. Waxaan usoo jeedinaynaa bulshada gobolka Maroodijeh inay kaadhka qaataan maadaama uu yahay kaarkii mustaqbalkooga codka ee go'aanka ku gaarayeen. Gaar ahaan dhalinyarada waxaan u maraynaynaa fariin halkan in ay kaarka qaataan. Goobihii waa diyaar, commissionkii waa diyaar, dhalinyaradii jaamacaduna waa diyaar. Waraan idiinsoo ducaynaynaa. Waxaan joognaa goobta saribada inji degmada Axmed Dhagax. Sidaan aragno dadku kuyugay ku jiraan kaararkii way qaadanayaan si fiican. Reer Axmed Dhagax iyo Maruud Jeexba waxaan furaynaa inay kaararka qaataan. Marka ay kormeerka soo dhameeyeen ayaa waxay warbaahinta kula hadleen xafiiska xisbiga wadani ku leeyahay degmada Axmed Dhagax. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka cod bixinta si ay u doortaan hogaamiyaha ay doonayaan inay qarankani ku aaminaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: halkan waxaad ku aragtaan dhammaan garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani oo kormeer ku soo kala bixiyey degmada Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax waanu soo marnay goobo badan, howlahii shaqo ee diiwaangelin kaadhka qaadashadu si fiican bay uga soconayeen. Maanta kaadhadhka dadku si fiican bay u qaadanayeen. Wax cabasha iyo wax dhiba waanu ku soo aragnay, ilaa hadda may jiraan. Waanu arkaynay dad leh goobihii ay hore uga qaateen la kaadhadhkii oo leh goobo kale loogu sheegayo aad iyo aad uga niyadjabsan oo hortaagan goobaha waa noo muuqanayeen. Taasuna waa mid kulley u baahan fiirsashadeeda iyo in dib loo eego ay muhiim tahay. Annagoo ah hoggaankii garabka dhalinyarada heer qaran, waxaanu maanta kormeer guud ku soo marnay gobolkii Maroodi Jeex iyo degmooyinkiisa, annagoo booqanay xafiisyadii ay ka socotay kaadh qaybintu. Imika kaadh qaybintu waxay u socotaa si wacan bay u socotaa. Xafiisyada aan marana si wacan bay uga socotaa. Waxaan farayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaana labada gobol ee ay ka socoto diiwaangelintu, Togdheer iyo Maroodi Jeex, inay kaadhka si wacan u qaataan. Maxaa yeelay waxaad ugu xidhan sharaftiina iyo cisigiina iyo qadarintiina iyo badbaadada qarankiinuba waxay ku xidhantahay maanta kaadhkaas ood qaadataan. Haddii aad kaadhka qaadataanna waxaad xaq u helaysaan codayntiibaad xaq u helaysaan, waxaad xaq u helaysaan inaad dalka hogaamiyihii beritoole iman lahaa doorataan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsan TV, Hargeysa.